لامها أمان كمجالات بلد وينا أيها فافاين كبحي دي الله ونحريستي سرقال كترسن عيدن كبوليس كدولت قبرات كريش بيلا لوغو قيستي حافظ هرودا كمجالات بلد وينا سراكيش أمان كوحا إيشيغين إن كوحدي كدن بيسي ديلك سرقال كان أولوغو مقا عابجري أحمد حسن بريق أي عيدا مدى أمني كتوكتين إسلامار كان أي صوبان دقين لابكا ميدا رقي فالكاس قيستي سيدا إيشيغين سراكيش أمان oo goobta lagu dilay daqiiqada kadib markii ciidamada amaanka ay ku baxeen goobta dilka uu ka dhacay dabadeedna ay toogteen ragaan oo isku dayay inay baxsadaan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un een waxa dhacay caawa een geeri naxdin leh sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka dawlad goboleedka Hirshabeelle ayaa koox dhagar qabayaal ah oo kooxaha een caadeystay dhiga umada Soomaaliyeed waxay ku direen asaga oo jooga goob u dhow saliga booliska galbeed een ilaahay mahadi isla markiiba waxa ficilkii ka jawaabay een ciidamadii saliga galbeed ku sugnaa iyo talii saliga oo ka duulaya een duulaanka ay ku soo qaadeen kooxaha dhagar qabayaasha umada Soomaaliyeed ee muslimiinta sida darteed isla markiiba waxa ilaahay suuro geliyay in caruurtii yareed ee la soo qalday ee guryahooda laga soo qalday ee dhagar qabayaasha ahaa ee waalidiintood laga soo qaaday akhlaaqda ka halawday in halkaas la soo dhigo meedkooda een waxaan leenahay aan fariin u diraya kuwa la soo qaldi doona akhlaaqda ka dhuntay caasi waalidiinka ah ha ku wada qaataan kuwa aan arkaan een dhagar qabyaashan markii sarkaalka direen kadib waa ay dagaalameen een ciidanka geesiyaasha ayaa ka jawaabay dagaalkii ay dagaalameen waxay gaaray dagaalkooda in ay bambooyin tuuraan xitaa waad arkaysaan busooladaha laga soo qaaday oy wateen ay ku dagaalamayeen bambooyinka ay wateen qayb ka mid ah qaybta ay ridayeen ma aha qaybti kale inta een ilaahay baa mahadda iska leh ee labadii dhagar qaba iyo labadii busoolad iyo bambooyinka ay wateen ee sarkaalkii booliska ahaa ee qiimaha badnaa ee lagu qaaliga ahaa dilay waa caruurta nuucaas u taala akhlaaqda ay ka dhuntay ee ummada muslimiinta loo soo diray waxaad ogtihiin diinteena islaamka waxa ugu muhiimsan ee ay xaaraantimeysay oo ugu qaalisan waa dhiigga muslimka in inta qof muslima laga soo dhaadhiciyo inaad soo disha dhiiggiisa aad ilaahay ku raali galisaa ma ahan wanaagi akhlaaqda ka dhuntay akhlaaqda ladiin sheegaa waxa waaya inaad wax xun qaadataa oo aqbasha akhlaaqdu ka dhuntay waxaan leeyahay caruurta la qaldaya ka waantooba digniina idin diraydaay kaalay imaada waxaan rabaa inaan hal maada raaciyo shacabka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waad aragteen kooxahan arxalaabayaasha aqoonyanka aan rabin sarkaalka aan rabin culimada aan rabin cid ay rabaan aan la arkin anshaxa aan lahayn in aad mataqaanaa kaalin ka qaadataan oo aad ciidanka ka caawisaan meeshay istaagaan ay koobshaha ka cabaanba inaad sheegtaan fariinta shacabka Soomaaliyeed u direyna waxay tahay caruurtiina ka warqaba canugaada ka warqab meeshuu jiro haddaadan canugaada ka warqabin annaga ka warqabi doono markaan soo qabanno ama aan wadada soo dhex dhigna hadhihin canugayga awliyo ahaay shaqo ugu maqnaaye shaqo kugu maqneede istuubid wuxuu ahaa aqlaaqada ka dhuntay oo adigana aad ilaashan waysood ka warqabi waysay intaas ayaa u diraya fariinta si kastaba haatee ma jirtay cid si rasmi u sheegatay dilka sargaalkan hase haatee dilka sidaan oo kale wax hore u sheegi jiray ururka Al-Shabaab Cabdishakuur Maxamed Xasan Jabal TV Bredwine shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4